ودي أرجع هو عيد أي سوى اللغة درة مجال مجالات الجوهر عاصمة الدولة قبل كير شبه لو حنا سوية ده مجالات السوى بحدا فيها نركا يكو عيد لهايين عرورة يولي با نركا سيدو كلادتك واوين يكوتو كل هايين صلاة لبدا ركوع واجب كاه إلا تكتو ما ننت عيدا هذا بقى وربحنا مرت أسلح ريتو حا أكور قشايس لمركا سينا ينودي أرسي حمد أبو كر حسن حمد دول magaalada jawhar ee caasimadda dowlad goboleedkiir shabeelle ayaa waxaa laga dareemayaa munaasabada ciidul fidriga iyadoo suuqyada waaweyn ee magaalada jawhar ay si weyn uga socdaan diyaargarowga ciidul fidriga waxaadna arkaysaa wadooyinka magaalada jawhar ee caasimadda dowlad goboleedkiir shabeelle oo soo buuxdhaafiyey dad aad u fara badan oo iibsanaya dharkii ay ku ciidi lahaayeen munaasabada ciidul fidriga ee fuudan ugu soo heysa sidoo kalena ay caruurtoodu u iibinayaan dharkii ama waxyaabihii ay ku farxi lahaayeen maalintaasi qaar ka mid ah dadka iibiya dharka iibiliba kuwa iibsanaya ayaa waxay ku warbixiyaan farqiga u dhexeeya ciidani iyo ciidihii hore ayaa barbe ku jiro waa way qalab oo gudkan badan qaar ma lahayn laga ciidan si weyn loo keenay ilmaha ciidda loo keenay qaar ko jambal yar loo keenay aad u fraasin baad ku jiro waa fraasin nay ku keenay waa magacayga waa Cabdiqaadir oo ku madaxa dheer Xadiin Saalax oo joogo xaafadda gobolka Hirshabeelle gaar ahaan magaalada Jawhar waxaan ahay arkaalada ka mid ah arkaalada oo Hirshabeelle sidoo kale waxaan tilmaamay in dadka ciidda badan garaman kara soo bixin kalmo nooc iyo saakooyin kala duwan mid kale hadda waxaa socod ugu saaka caadi shinyeer oo leh oo dhexgeli lahay dhanka loogu talagalay dumarka kaas aan ku ciyaar ka naxtaa siinayo marka adiga farabadin adiga halka lix maaha inta oo saakooyin waa ay garaman marka way badan yihiin insha Allah ciidii hore ciidan hadii fiiran ciidan ee fiican sabta ciidii hore ciidan bislaaw ciidii hore in shaqada ay bilaabad muuqata markii in sonko oo maray la tirsan meelas laakin hadda ciidan bisha ku waa shaqada bilaabad waa laakin ciidan aan tabina aad ugu faraxsanahay in ay ciidan ku ciidisto degmada magaalada Jawhar gobolka shabeelada dhexe magaalada madaxdiisa gur shabeelle waxaana dukaanka aan ka tanno waxa inaan ka gadoodo imaaday surwaalay shaanti ko aan soo doonto waana aad aan u faraxsanahay idan kulli idan iyo door waa laba ido kala duwan markastana marka ka dambaysana wadanku waa nasiib jeenanaya marka ka dambaysana uu si kala duwanaanaya xamdaw karasan afrika cable tv jawhar